hoggaanka xaqiiqda insaanka ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed suudi oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada burco ayaa si adag uga hadlay taageerayaal u sheegay in lagu xirxiray deegaano ka tirsan gobolka togdheer oo uu socdaal ku mariyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka togdheer guddoomiye suudi ayaa sidoo kale ka hadlay dhulkii booliska oo ku eedeeyey inay iibsatay xukuumadda kulmiye waxaana hadaladiisii ka mid ahaa qodobka koobaad haddaan bilaabo xisbigii kulmiye la odhan jiray wuxuu marayaa halkii udub ay maraysay kama dambaystii bay ayuu marayaa taageerayaal waynu ka war haynaayo taageerayaashii xisbiga wadani ee gobolka togdheer iyo sanaag iyo soolba waxa uu kulmiye xukuumadda iyo xisbiga kulmiye waxay u adeegsadeen xadhig markay arkeen siday u firfircoon yihiin iyo howlaha xisbiga u wadaan shalay u dambeysay magaalada belidhiig waxaa ka dhacay soo dhoweyn aada iyo aada u qiimo badan ayaa lagu sameeyey xisbiga wadani run ahaantiina qaar ka mid a taageerayaashii iyo howlwadeenadii iyo mas-uuliyiintii xisbiga xukuumaddu waxay u taxaabtay jeelka waynu ka war haynaa oo kale sanaag oo kale iyona waa la mid sool oo kale waa mid gobolka togdheer waa la mid waxaan filayaa dee haddii waynu aragno shacabka reer somalilan wuu arkaa halkay marayso iyo xukuumadda iyo xisbiga kulmiye waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid a markay cid weyday iyo cid soo raacdaba inay dadka yidhaahdaan jeelashaan ku gurayna wixii annaga naga hor yimaada run ahaantiina dee somalilan oo dhan jeelku qaadi maayo dadku isbeddel bay u baahan yihiin isbeddel wanaagsan bay u baahan yihiin uma baahna caburin iyo in xatooye iyo xoolahooda la cuno in dhulalka laga iibsado in iskuullada la iibsado in wixii danta guuda la iibsado waxaa kalenu ka war haynaa beryahan waxaa aada u soo noqnoqday mool ka socday magaalada burco gobolka togdheer run ahaantii waxa dhacay dee waraaq baa lasoo saaray markii hore iyadoo markii hore laga saaray meesha dad danyara oo ah ciidankii saraakiishii ciidanka iyo hadday yihiin bileyskii iyo militarigii iyo dad kale oo iyana danyara oo xeradii waxale guryihii bileyska deganaa run ahaantii waynu ka war haynaayo dee ciidanku mushaar ku filan ma qaato wuxuu qaataa waa dhowr boqolo laana waa yar rufruf raashin uu qaataa qolqol yar bay kaga jireen meesha oo dowladdii siyaad bareeberiga ay dhistay ay u daysay dowladii ka dambeeyeyna ay daayeen oo lagu ilaalin jiray xukuumaddan kulmiye waxay damac baa ka galay way ka saareen dadkii ciidankii masaakiinta ahaa ee dee dalka u halgamaya wax kale aan haysan waxaa la keenay in xukuumaddu inta tiraahdo waanu dhisaynaa in la yidhaa mool baa laga dhisayaa laga ganacsado iyadoo sidaa uu madaxweynuhu ku saxeexo marka horeba lala yaabanaa in haddana meeshii la iibiyo la miisto gebigeediiba oo qolqol inta laga dhiso dad shacaba laga iibiyo la yidhaahdo hebel adna intaa keen adna intaa keeno qaata run ahaantii dee dalka haddii aan la wada yeelan oo aan iskusi loogu danqan oo aan ciidanka heeganka hadhi habeen bay inoogu jira aan la ilaalin dee waxaan filayaa dowladnimana inoo suurtageli mayso waxaa kalenu ka warhaynaa imikaasa soo baxbaxaysa meelo iskuullo caanaha ka ahaa magaalada burco in iyagana loo diray dilaaliin oo eriyadan sheekh bashiira de wax waynu aragnaayo haddaynaan ka hortegin oo aanu shacabku iyaga dadkan iskale dhulkan iskale oo de waxa laga yaaba xukuumadda hadda jirta iyo shakhsiyaadka hadda joogaayo inay tagaan waxaanu leenahay waa caruurtiina dhali doontaan iyo kuwa dhabarkooda kusii yaasir cabdulaahi kahin telefishinka caalamiga star tv magaalada burco.